نور حسن حسين ولو يقاني نور عدي وحاو دشاي سنت كي كوني سقال بقولي سيديد يا صدون كي وحاو نقضي سركال كتير سن عيدن كي بوليسكا يطلياني غي صوماليا سندي كوني سقال بقولي كنتومي يدي وها كورينتي صوماليا اني هلين مدح بناني وحاو شرعي غا كبر تاي چام عدي ومدى يا صوماليا يسوو شهادة دالباد يا قانون كانكا غا تاي چام عد كتالة دالكا طلياني وحاو كميد نقضي سراكيشي سري بوليسكا صوماليا sanadkii 1978kii waxaa loo magacaabay xeerraaliyaha guud xilkaas oo hayay ilaa sanadkii 1991kii markii uu bilaabmay dagaalkii sokeeye Soomaaliya Nuur Cadde waxa uu noqday xogayihii guud ee ururka bisha cas ee Soomaaliyeed 22kii bishii November ee sanadkii 2007 ayaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waxa uu magacaabay ra'iisul wasaaraha dawladdi ku meel gaarka ahay kadib markii uu is casilay 22kii bishii October ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi waqtigaasi waxa Soomaaliya ka soconayay dagaal u dhaxeeyay ciidamada Itoobiya iyo kooxa Islaamiyeen ah oo taageero ka helayay dadka shacabka iyadoo Muqdisho uu ku daadanayay dhig badan Nuur Xasan Xuseen waxa uu soo dhisay xukuumadii ugu tirada badnayd oo ka koobnayd 37 wasiir oo isugu jiray 30 wasiir 30 wasiir oo dawle iyo 11 wasiir ku xigeen waxana uu ku saleeyay habka saami qaybsiga beelaha ee 4.5 laakiin waxa iska casilay xukuumadii 5 wasiir oo ka soo jeeday deegaanka hadda loo yaqaan Koonfur Galbeed raga jagooyinka baneeyay waxa ugu magac ويلا حسن محمد نور شاتي قدود وها وزير كي أمنيقا قرانكا نور عدة وحاو بدلاي شاحدي قراها وزير رادا يسوغو كردقاي شان يتوبين وزيرو كاليا إيا شان وزير كوحيقين مركانينا بارلمان كايا وحاو كوميل مريا عود أغلبي يدلي مامو الكيسي وحا كوهر يمي عقباد وين كدب مركي صدون كي بشي چولاي إيا ساند كي لبدي كوني سيدي دي وشاقادا كعيري يدوقي مقالادا مقدشي يبرا سابكي قبل كبنادر محمد عمر حبيب oga Maxamed Deere oo ku eedeeyay inuu sameeyay wax istaba marin laakiin Maxamed Deere ayaa diiday xilka qaadistiisa waxana uu sheegay inuu awood u leeyahay madaxweynaha oo hore u magacaabay Cabdullaahi Yuusuf iyo xubna taageersana ayaa yana ra'iisul wasaaraha waxay ka gudbiyeen dacwad iyagoo ku eedeeyay in baarlamaanka aanu horgeynin miisaaniyad iyo xisaab xidh waxana is casilay tira kamid ah xubnihii golaha wasiirada hasa ahaatee Nuur Xasan Xuseen lama weeqin 29kii bishii October ee sanadkii 2008 ayaa urur goboleedka Igaad waxa uu faray ra'iisul wasaaraha inuu soo dhiso xukuumad cusub oo dalka xasilisa laakiin dawladdi ku meel gaarka ahayd waxay cagaha la gashay qalalaas siyaasadeed markii Cabdullaahi Yuusuf Axmed 14kii bishii December ee sanadkaasi uu weeriyay ra'iisul wasaare Nuur Cadde waxana jagadaasi uu magacaabay Maxamed Maxamuud Guureed gacma dheere laakiin maalintii ku xigtay oo ahayd 15kii bisha ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxa uu taageero mugla siiyay ra'iisul wasaare Nuur Cadde ninkii lagu bedelay gacma dheere ayaa isaga qudhiisu is casilay Cabdullaahi Yuusuf oo cadaadis badan uu kaga yimi beesha caalamka oo u arkaysay inuu caqabad ku ahaa xasilooni laga hirgeliyo Soomaaliya iyo dawladnimo taaba qaada ayaa is casilay 29kii bishii December ee sanadkii 2008 Nuur Cadde oo hore u ballan qaaday hirgelinta dastuurku meel gaar u yeelato Soomaaliya iyo dib u heshiisiin oo horaba wada hadallo ugu la jiray isbahaysigii dib u xoraynta ee fadhigoodu ahaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea oo ka koobna hoggaanka maxkamadihii Islaamiga ahaa iyo xubna ka tirsanaa baarlamaanka oo ka soo horjeedsay duulaankii Itoobiya ay ku qabsatay Soomaaliya dhammaadkii sanadkii 2006 ayaa markani waxa uu ku guuleystay qorshihiisa isagoo heshiis la galay xubnaha mucaaradka ahaa ee ku sugnaa magaalada Asmara kadib wada hadal dalka Jamhuuriyadda Djibouti ka soconayay muddo bil ah bishii January ee sanadkii 2009kii ayaa Nuur Cadde waxa uu ka qayb galay tartankii doorashada madaxtinimada ee ka dhacday dalka Djibouti waxana ka guuleystay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ahaa hoggaamiyihii maxkamadihii Islaamiga ahaa Allaha u naxariistay Nuur Xasan Xuseen oo markii dambe noqday danjirihii Soomaaliya u fadhiyay midowga Yurub ayaa kowdii bishii April ee sanadkii 2020kii waxa uu ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska.
نور عدا وحا لغو حصوص تاينو قيب وين كلها سيدي عيدا مدى يتوب يالوغا ساري لها مغالا دا عاصمة دا ايب مقدشة يديغا مكالابا كدب مدالة بسانا او دقالا اي ودين اي كلين تين دا تيردو دا هايداها حقوق الانسان كو اي كو قياسين كدواد لبا تنكونا وقفو ما شاء الله سودو وادا لجان قاد شركة دا تلسوم محمل وحي كود دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوتشي وإيشا بلكتيدا انتو سو قدلانايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوا ورركا عياراها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور غاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيري نمبركا قابن 121